madaxweynaha reer Labisagaala oo ah dadweyne qiimo badan runtii oo soo dhaweynta ku caana, waan u mahadcelinaynaa dhammaantood siday noogu soo dhaweeyeen deegaankan oo anaguna aanu ka tirsannahay kana mid nahay kuna matala golayaasha. Runtii wasiiradii hore dhameeyey iyo xubnihii xisbiga hoggaanka xisbiga aan ka hadlay idinkaa sheegay oo waxaa tiraa idinkaa sheegayna xisbiga u heelan tihiin taageeradiina siisaan, taa waxa weeye idinkaa ka marakacay oo waxaanu leenahay ku hubsada uun doorashada biidnillaahi tacaala. Taasi waa uun tilmaan uun weeye dardaaran. Ta waxqabadka runtii marxalad adag baa sidii Cabdulaahi Geejire ka waramay aynu soo marray, marxalad abaareed ayaynu soo marray oo aynaan tabaabasho hore u lahayn oo inagu daba dheeraatay. Wax gacanta aynu ku keensanay qayb bay ka tahayoo dee wixii masiibee dhacaa waa bimaa ka sabab raydiikum wacfu can kasiir, ilaahay baa qur-aan ku sheegay. Waxa weeye wixii masiibeed binaadam ku dhaca wax xukuumadi keentayna maaha wax ashkaas waa wax gacmaheena aynu ku keensano binaadamka dambigiisa ka mid ah. Weliba saasaa ilaahay dambi badan inooga dhaafaa. Marka tabaabasho badan bay xukuumaddu ka gashay. Waxaa ogtihiin xooluhu wax badan baa dhintay, waa loog yahay, waana laydin maqan yahay. Laakiin dad dhintay oo meelaha qaar lagu soo sheegay sida adduunyada aynu ka daawano TV-yada meelaha duruufuhu ka dhacaan way yaraayeen. Taana waxaa keentay iskutashigeenna, hadday tahay dadkeena ganacsatada, hadday tahay guddiyadii abaarahe la sameeyey, hadday tahay xukuumadda oo aan jeebkeeda waxba kala hadhin. Jeebka xukuumaddu waa ka dadweynaha weeye, kiina uun weeye, meel kale wax kama keento. Waa cashuurta yaree laydin ka soo qaaday la ururiyo ayuunbay wax ku qabataa. Haddaa hakarataana waxba ma qaban karayso, haddaa bixisaana waxbay qabanaysaa. Taa horta waa inay ogaataan. May dadaal yareen xukuumadda, madaxweynuhuna runtii dadaal badan buu arrintaa ka galay. Falilaahi alxamd, waynu ka soo doognay hayni waxay doontaa noqotee. Taana laydinkama hagarasho laha oo guddida dambe ee kasoo kabashada abaaruhu qorshaheeda waa ku jirtaa. Walow waxa maanta soo gaadhay iyo wixii la filayay idaacadda ka dhagaysateen oo aanu leenahay qaadhaankii si fiican ha loo bixiyo. Taana waxaan rajaynayaa si cadaalad wanaagsan baa loo qaybinayaa. Qaybaha bulshada oo dhan bay ka kooban tahay. Cid la xooleeyo waa qorshaha waa ku jirtaa, cid beero loo falo waa ku jirtaa, dhaamam la sameeyo waa ku jirtaa. Xagga biyaha oo laga hadlay waa ku jirtaa degmada Sabo Wanaag in laba riig wasaaradda biyaha ay qorshaysay. Waananu eegnaa daraasad baanay samaysay biidnillaahi tacaala. Daraasadda meeshii biyo laga helo maaha macnaheedu meel kasta laga taagayo. Meeshii biyo laga helo ee daraasadda wasaaradda khubarada ay biyo ku sheegaan unbaa la geyn doonaa insha allah. Ta isbitaalka markii hore waa sida uu sheegay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga, waxaa tiraahdeen wax nooga yimi ma jirto, laakiin waa dib gadaal baa ka saxdeen oo wixii idin soo gaadhayna waa sheegteen. Waxaanan u qaadaynaa codkiinoonu aanan u meel geynaynaa. Waxa weeye waa hala soo kordhiyo bahalkii wuxuu u baahan yahay la dhammaystiro. Soo sidaa ma aha. Talada waa qaadanaya dareenkiina, waana weelaynaynaa, waana ku hawlgelaynaa. Idinkuna ducada ku soo daraysaan insha allah. Ballanteenna waxa weeye idinkuna dadaalkaa sameeya, annaguna waa dadaalaynaa. Waana mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.